بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دعوة يا لكونا شدوادة وركا دبالك وركا قدبو دوركا نات كدا وانتو انتانا وحاكم النقونا يقوش وقوة ينايد يدبال دن كابل وضي ديغان نده قبل لده اساسي وحانديس وقدبين دونا بيش اقري حاجيس وكدا واقدين اسكاق بحدي دولان كعين كسومالي لان إلا سعانو دي سلامر كان كسو هرجي ستي مدحوين مصبيحي عبدي هذا الكتلافن كيسكو يدارستدين قرادد اللبادة دينا عيان ديس وقدبين دونا وكما أفرطن من الدنبيدة دقال وجهة يبودقان أوه دقال كلاس عانود يحسوقي كدعي مدحونا مصبيحي عبدين مكجره مسيح وشخصيات كلا إسرائيل يوسيدو كلا إيران نوحيكو قرقرطة ميان دولة ده حيبها لي أفريكا والصوماليا يكجرتو علوز كلا ساري مدحونا حسن شيخ محمود ينهل كان يدين كوكوشو قدبين دونا قهجنا وحال لقا عبسيقة با إنسي aan kala soo lahayn oo ay dadku ugu geeriyoodaan deegaanka kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Follow gree iyo share gree page kala wadaag saaxiibada qaybta hoose aragtidaad nagu rabay ilaawin saaxiibadana la wadaag si ay saaxiibo kale oo wanaagsan sidoo kale ay muqaalkan uga falceliyaan. Anna ku bilowna xogagii SSC dagaalka ku jiray muddada ka badan 24 ka maalin waa 14 ka maalin ee tooska ah ayaa ugu dambeyntii maanta waxay heleen farriintii ugu cusleyd kagana timaada beelaha gobolada Waqooyi ee ay ka socdaan ciidamada ku sugan aagga magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Warka soo baxay beesha Garxaji soo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn Soomaaliland ayaa waxaa lagu xaqiijiyay in beeshu ay ka soo horjeesatay isku duwid iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee uu wado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyagoo sheegay in haba yaraatee aynan aqbali doonin in ciidamadoodu ay ka sii mid ahaadaan ciidanka ku duulay magaalada Lascaanood ee gobolka Sool, isla markaana wada burburinta hantiyadeed iyo sidoo kale dilalka duqeymaha aan kala sooc lahayn, barakicinta dadka iyo sidoo kale bartilmaameedyada kala duwan ee lagu waxyeeleeyay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda aagga magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Waxay ku dhawaaqeen sidoo kale in ay ka go'an tahay in ay taageeraan nooc walba oo nabadgelyo looga helay deegaanadaasi iyagoo garaadada. Marka ay soo saareen warmurtiyeedka kadib taleefanka kula hadlay garaadada ku sugan magaalada Lascaanood kuna wargeliyay in ciidankooda ay kala baxayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, sidoo kalena waxay soo jeediyeen in beeshu ayna ay aqbasho xabad joojin degdeg ah inta la kala qaadayo ciidamada iyo sidoo kale inta la furayo wada hadal iyo xabad joojin dhaba dibna loogu soo celinayo wada deganaashihii iyo wada noolaashihii bulsho ee ka dhexeeyay beelaha kala duwan ee gobolada SSC wada dega. Arrintan ayaa durbaba waxaa si weyn uga falceliyay garaadada ku sugan magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Garaad jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ka mid yahay simada hoggaaminaya dhaqdhaqaaqyada aagga Lascaanood. Waxa uu ku dhawaaqay in ay taageerayaan go'aanka ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Garay Xajiisan, kuwaas oo sheegay in ay ka warsugayaan fulinteeda, sidoo kalena waxay dhaqanka labada dhinacba ay si wada jira u cambaareeyeen weerarada kala duwan ee ay fulinayaan ciidanka Colonel Muuse Biixi Cabdi Kaamar qaata. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin ergada madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu u dirayo deegaanada gobolada SSC, kuwaas oo loogaaday in aynan tagi karin deegaanada balse ay doonayaan in ay si magacyaala u sheegtaan in ay tageen ama wada hadal ay la furayaan dhinacyadaasi. Waxaa dadaaladu ugu dambeeyay ay ka soconayaan aagga gobolada SSC iyadoo la xaqiijiyay in saraakiisha ka tirsan ciidanka Soomaaliland ay ka soo jeeda beesha lagu wargeliyay inay iskaga baxaan furinta hore ee dagaalka, dibna uga gurtaan aagga dagaaladu maalmihii la soo dhaafay ay ka socdeen, inay fariistaan jiid gaar ah oo muujinaysa sida ay kaga go'an tahay fulinta xabad joojinta ama inay iskaga baxaanba guud ahaanba aagga dagaaladu ay ka socdaan oo ay dib ugu laabtaan deegaanada beeshu ay degto. Si walba ha ahaatee, dagaalka ayaa maalintii 14-aad galay iyadoo la duqeynayay maanta magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Waxay isweydiin mudan saddex arrimood oo kala ah: Soomaaliland sidee ayay u aqbali doontaa hadalka ka soo baxay odayaasha dhaqanka, ciidamada ammaanka iyo saraakiishooda ka marqaata Muuse Biixi sidee ayay u aqbali doonaan arrintaas, hal beel oo baxda ma joojin kartaa dagaalka Lascaanood muddada ka socday, mase horseedi kartaa in Lascaanood ay ciidamada Soomaaliland ka baxaan oo dadku ay tashadaan maamulo samaystaan ama ay ku biiraan Soomaaliland?
dhinaca kalena waxaa jirta afar mas'uul oo loo ogaaday inay buddig u yihiin dagaalada ka socday maalmihii la soo dhaafay aagga magaalada Laascano, kuwaas oo la xaqiijiyay in ay yihiin shakhsiyaadka ugu saameynta badan wajihina kara dambiyo dagaal oo lagu soo oogo islamarkaana loo gudbiyay kiisaskooda maxkamad. Safka hore waxaa fadhiya madaxweyne Colonel Muuse Biixi Cabdi, waxaa ku xiga wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaa sidoo kale ay sheegeen dhinacyadu in uu ku jiro guddoomiyaha golaha guurtida Saleemaan Maxamuud Aadan Saleemaan Gaal iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga General Nuux Taane. Waxaana liiskaasi soo saaray qaar ka mid ah dadka dhibanayaasha u ah dagaaladii maalmihii la soo dhaafay ka socday magaalada Laascano ee gobolka Sool, ee ku waayey lixaadkoodii, ku waayey hantidoodii, ku waayey deegaankoodii, ku waayey ehelkoodii, qaraabadoodii iyo saaxiibadoodi intaba oo qaarkood ay xilligani ku dhacday raysan yihiin kuna dhibaataysan yihiin meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada la dariska ah gobollada SSC. Sababa haatee arrintan ayaana la aaminsan yahay in ay tahay arrinta aynan haba yaraatee ka hari doonin dadka deegaanadaasi xitaa hadday dib ugu laabtaan Soomaaliland ama ay ka go'aan intaba. Waxaana afartaas mas-uul ay qaadanayaan sida la xaqiijiyay mas-uuliyadda weeraradii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascano oo ay ku dhinteen dad isku ehel ahaa iyo sidoo kale dad isku deegaan ahaa oo ay ka mid yihiin ciidamada labada dhinac ee dagaalamaya. Waxaa sidoo kale liiska gelaya islamarkaana lasoo jeediyey in hay-adaha iyo baarayaasha kala duwani ay si toosa arrintaasi u farageliyaan islamarkaana ay u xaqiijiyaan in saraakiisha kala duwan ee buddiga u ah ay yihiin kuwa ku adkaysanaya. Saleeman Gaal ayaa horey waxa uu kaga sheegay fadhiga golaha in uu dagaal ka qarxayo magaalada Laascano islamarkaana muddaba ay la socotay Soomaaliland oo ay ogeyd in dagaal uu qarka u saaran yahay magaaladaasi, taasoo muujinaysa sida saddexda afartan mas-uul ay ugu wada xaajoodeen una dejiyeen qorshaha dheer. Waxaa sidoo kale iyaguna ahaa mas-uuliyiinta saameynta lagu yeeshay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale xanaanada xoolaha oo iyagana ay kula hiigteen islamarkaana la gaarsiiyey garaafooyinka xooggan ee ku aadan aaggaasi qalalaasihii ka dhacay. Israa'iil ayaa saameyntii ugu xoogganayd waxa ay ku yeelatay markan dowladaha ay aaminsan tahay in ay si hoose ay wada xaajoodiyay xiriirba doonayaan inay ula sameeyaan xukuumadda Tel Aviv oo xukuumadda Tehran, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan xiisadda ka dhalatay in Israa'iil laga hor istaagay ka qaybgalka shirkii ay iskugu yimaadeen dowladaha Midowga Afrika ee ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Iran ayaa waxay wada galaangal weyn oo ay ku leedahay geeska Afrika, sidoo kalena xukuumadda Tel Aviv ayaana wada dadaaladeedii ugu dambeeyay oo ay ku hirgelinayso sidii ay qayb uga noqon lahayd dowladaha saameynta ku leh dhinacyada kala duwan. Sida xogaha aanu ku helayno, Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa galaangal xoogan oo toosa iyo mid dadban intaba iskugu jira, islamarkaana ka imaanaya labada dowladood ee bariga dhexe isku haya, kuwaasoo mid walba hibo ay doonayso in ayada ay ka mid noqoto Soomaaliya xulafadeeda. Iran iyo Soomaaliya xiriirkoodu waa hore ayuu meesha ka baxay, waxaana labada dowladood ka dhexaysay xurguf weyn oo la xiriirta in argagixisada ay hubayso Iran islamarkaana ay hubka siiso kooxaha xag jirka ee la dagaalamaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee hawlgallada ka wada qaybo kala duwan oo ka tirsan gobollada bariga koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa xilligan muuqanaya in Israa'iil ay ka dhowdahay sidaasi islamarkaana ay galaangal xoogan ku hayso dowladaha bariga Afrika qaarkood ku wada Soomaaliya saaxiibka ay la yihiin iyo sidoo kale wadamada Carabta oo ay u soo marayso. Waxaa safka hore ka fadhiya Masar iyo sidoo kale Aljeeriya oo Soomaaliya aynan xiriirkoodu xumayn, iyadoo weliba saaxiibtinimo ay ka dhexayso labada dowladood. Waxaa se safka hore taagan oo Soomaaliya ka celinaya islamarkaana hor taagan dowladaha Shiinaha, Itoobiya iyo sidoo kale Ruushka oo asna cadaadi saaraya Soomaalida sida lagu xaqiijiyay war laga helayo safaaradaha dowladahaasi ay ku leeyihiin dalka Jabuuti oo si gaar ah ay doonayaan inay diiradda ugu saaraan xaaladaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa gobollo ka tirsan dalka, gaar ahaan deegaano gaar ah, ay wajahayaan gaajadii ugu xoognayd
iyadoo heerka sicir bararka uu gaaray meeshii ugu sarreysay kadib markii la xaqiijiyeen go'doon lagu soo rogay deegaano ka tirsan gobollada Midug iyo Galgaduud. Waxaa soo ifbaxaya in walwal xoogan ay dareemayaan dadku kadib markii la hakiyay gaadiidkii iskaga gooshayay deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Aag waa deegaanada u dhexeeya degmada Ceeldheer iyo sidoo kale Xaraxdheere. Ilaa dhinaca kale la oran karo waa deegaanada ugu badan ee ka tirsan Koonfurta iyo waa deegaanada ugu badan ee ka tirsan Galmudug islamarkaana gacanta maamulka ka maqan. Gaadiidka qaada shidaalka raashinka ayaa lagu wargeliyey in aynan u gudbi karin deegaanadaasi iyadoo la baakimay guud ahaanba gawaarida waaweyn ee ATM-ka loo yaqaano ee raashinka u siday deegaano ka tirsan goboladaasi. Sankorta, bariiska, burka iyo sidoo kale baastada iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee nolosha aasaasiga ah sida shidaalka ayaa cirka isku sareeray, waxaana dad badan ay sheegeen in ay wajahayaan xaaladda gaajo ugu darnayd maadaama aagaasi go'aan uu noqday. Shabaab oo ka dagaalamaysa deegaanadaasi ayaa la xaqiijiyay in la go'doominayo, balse dadka deegaanka ayaa ah kuwa ugu nugul ee ugu horreynba gaajadu ay saameyn ku yeelanayso. Qaar ka mid ah gaadiidleyda iskaga goosha labada dhinac ee Muqdisho ku sugan ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in gawaaridooda marka ay diyaariyeen rakaabkooda iyo rarkooda ay baakin geliyeen sababo la xiriira in kuwii horeba ay ku go'doonsan yihiin deegaano miyi ah oo hoostaga gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Guyaan daawad intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya dhambaalka wararka. Falowgare oo sheergare bayjka la wadaag saaxiibada oo ku maadsantahay daawashada la socodka wararkeena nabad.